gurigeygay joogtay oo guriga hooyo noogu timiday xaggan gurigani joogtay maalinkii oo dhan xaggani joogtay markaa markii meelaha maqribkii ahayd bay doonisay inay baxdoysa inanay saaxiibi misraa way soo ciideyeen markaa markii ay soo ciideyeen waxay samaysay halkan istaag gaarigii halkan xaggan ka baxday waddada istaagtay inanay saaxiibiino ilaa ku dhawaad 10 minute walaal sugaysay ayay u tagtay markay u tagtay inantii ay isa salaameen ay wada hadleen inantii baa ku tiri walaalo soo deg aniga raac mise ku tirmay kuma raacaya anigi adiga soo deg aduu markaa inanka ka soo hadho aniga kaalay raac bay ku tiri inantiiba waxay samaysay kadibna degitaankii ay doonaysay inantii inay degto waxaa la yidhi ninka gurigu ka soo baxay telefoon buu ku hadlay wuxuu yihi gaadhiguma gaadhiga cad ee wentanka ahba ee anigii soo xiga saddexda hadal buu israaciyay sigaar buu doontay sigaarkii markuu doontay ayuu wuxuu ka soo xabad buu cabay markuu xabadii cabay uu soo noqday gurigiisuu galay gurigiisii markuu galay qorigu soo qaatay qorigiisii markuu soo qaatayna daaqadeedu iyada way dalacnayd ma garanaysaa daaqadii dalacnayd ayuu kaga dhuftay de inanka og yaraayo markaa cabdicasiis la yidhaahdo dhinac taagnaayo kulahaa gaadhigu waa kaa bilaashidaal oo najmay walaal meel fog kuma gaadhsiinayo saaada u noqday bay isagana xabadii saa u dhinac martay markaa laba xabadood buu ku dhuftay midna wuxuu kaga dhuftay walaal xaggan ayuu kaga dhuftay kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan tiinba meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada warar faahfaahsan oo aan ka helayno muuqaalkii shalay ah inta idinkula wadaagnay qaybtiisa labaad kaasi oo ahaa gabadhii najma ahayd ee sida qaflada ah loo dilay waxaana helay xugo ku saabsan sababtii loo dilay iyo weliba markii la dilahay dadkii markhaatiga ahaa ee arkayay markii xabadda ku dhacaysay iyo ninka ku dhuftay sidii loo qabtay iyo arrinkaa wixii ka dambeeyey iyo shilka ciddii u maregtay gabadhaasi miskiinta ah oon halka idinkula wadaagnay muuqaalkeedii koowaad oo aad aan uga tacsiyeynaynay warkaasi oo faahfaahsan iyo arrimahaasi waxaa inoo hayaa cukaash cukaashow soo dhawow arrinka isaga ah si fiican inoogu faahfaahay marka hore waan ka tacsiyeynaynaa tacsiyada iyo murugada tiiraanyada leh ee ku timid ree cabdilaahi mar horena matana waa la wadaagnay haddana waan lasii wadaagaynaa ee baa u raxmado najma waa dhimatay marka xigo haddii aan ka hadalno dhacdo argagaxley mataqaana ayay ahayd gabadhii oo iyada mataqaana la dhalatay ama ay habarwadaaga ay ahaayeen oo dhacdadaasi goobjoog ka ahayd baa ka warantay waxayna sheegtay qaabka uu shilkaas u dhacay waxay tiri gabadha maalinkii ciidi bay ahayd in mataqaana ay soo ciido ay u socotay gaarigii mataqaana ay wateen bay meesha soo dhigeen guriga hortiisa markaasaa gaarigi mku waxaa la yidhi shidaalka mataqana ka go-an ma gaarsiinaya meesha loogu talagalay inaan shidaal ku shubanno iyadii inaan la socday ee qaraabo ahaayeen kadib waxaa dhacday marka in nin intuu soo baxay telefoon ku hadlay oo yidhi gaariga cad ee xaggiga soo xigo miya gaariga iyo haa kadib uu dhaafay mir sigaaru daartay sigaarkii wuu cabay markuu cabay buu marka soo noqday marka markaasaa gabadhii oo gaariga ku jirto iyo inaan la fadhiyo isna darawalkii ahaa gabadhii mataqaanaaye laba xaba madax kaga dhuftay halna dhuunta kala dhuftay halkaasi gabadhi mataqana ku dhimatay kadib wuu baxay wuxuu galay gabadha hooyadeed gurigeedii yuu galay marka gabadha eedadeed gurigeedii buu galay oo gabadh mataqana ay joogtay habar yarteed weye marka markii guriga uu galay yaa maamadii markay tidhi war saalaxow inanka gabadha dilay ii raadi intuu galay gacan ku dhigda laakiin waxay ogaatay ninka wax dilayba in saalax laftiisa mataqaana inuu yahay oo bistoolad mataqana halkaa uu ku watay kadibna mataqana way iska lulushay oo way ku dhegtay taasi marka waxay keentay marka isla galgasheen isla rafaadeen kadib ciidamada damiska ciidamo kaloo meesha socday baa mataqana ayaa dhacdadii ka war helay ninkii sidii ayaa mataqana lagu qabtay oo laamaha amniga mataqana gacanta loogu geliyey marka dhacda argagaxleba ahayd oo ay ka warrimayso gabadhii mataqana halkaasi joogtay qaabka shilka u dhacay marka waxaad garan kartaa ninkan inuu information buuxa inuu ka haystay gabadhan xaggeeda midda kale in lagu soo diray oo la yidhi mataqaana qofka aan iseeno qofkaasi weye mataqaana dhaafi laakiin waxay iskaga dhacsan yihiin iyo meesha hawsha kasoo bilaabatay waata la doonayo mataqaana in la ogaado waayo ninkan macluumaadka uu haystay uu gabadhan uu ku dilay macluumaad lasoo siiyey buu ahaa marka arrinta waxaa fududayn karo kow laanta dembi baarista in ay soo barto si mugleh iyadoo qabiil iyo baaki aan u aaneynayn midna laba shirkadii uu ku hadlayay golis waa in mataqana iyadana baaritaan ay ku samayso oo mataqana shirkada iyada intay baarto iyo salta midi ahaydbo kadibna ay sameeyaan codadkii iyo dadkii ay ula hadlayay u dambeeyey in la baaro sa iyada mataqana dad badan oo arrintan iyada ee ku lug leh
يا متغنى يا الهليا ده عدد أرجع حله هو سومالي لأن ما أنت متغنى تعسيب هذا ما أنت متغنى أطاله وجبر جر أوردن أه هذا صوب بحدي مستقبل هيك سنة يصير هذا وزارة بيرها كشقين يصير يا مشك بحدي ساس درادت إيه ده قارش شغالة دولة أي تاي هذا نك ديرين شغالة دولة متغنى أوي هاي خيرنا إيه كبحدي أبهن هنجب يولي متغنى أحب أنتليا أرين تاسي إن ده عالم كائن ده سومالي ده إيه أد إيه جيان إنه حال دنيا تحجلين جوني أكيس كان إن لصيو سمر كاسينا متغناي وحلاقة قبته. نعكاش وقعد بق ما سنت هاي وحا إن جد والله مقال كهرة أولي عن محوا هاي أمريكا يده عن كحص المقال كهرة وندورنا هل كنا كعدين قبل وحوش قيني سياحي شقارة دولة ووزارة بيرة هي كوجرتي. نن كان يمارس ده كرا أرين كان قبل يسي يقبل صحيح ويكوي ندو أرين مد دولة يران كاسي وزارة الحريرة لشر قاله. مايا ما لا ده كرا وحن لو ده كرين. ninkan isaga boolis buu haa marka arin wasaarad wax ka galay arinta ay ma jirto laakiin arintan labada gabdhood wax ka dhaxay way arintan igeed ay ma taqanay leelahay dilkaas u dhacay labada gabdhood wax ka dhaxay ama ha noqdo gabar ninka ay guursatay in ma taqanay isku haysteen oo iyadan aabaheed ay si kale u sheegtay oo ku soo shirqooshay ama ha noqoto waxyaabo kale xurguf kale ay ma taqanay ka dhaxaysay laakiin aabahan dilka geysanay wuxuu dilka u geysanay wax yar ma wax weyn oo gabadha u dhalay u soo sheegtay yuma taqana yu halka ay la shir tagay oo dilkaan ma taqana u geystay laakiin waxa ilaahay mahdi inuu san baxsan oo ma taqana maanta gacanta lagu hayo isla markaas ma taqana dambiis ma taqana la baarayo maxkamadna uu u balansan yahay taasi marka waxay ku tusinaysaa marka inay tahay guul waxa ugu daran in qofka gacan ku diglaha intuu wax dilo inuu baxsado oo liraado lama garanayo marka ayada gabadha عدالت ميسن هيري لهن لكن ما أنتوا حلقوا فانا يا رجال هاي منك دري والله هي والله باريا ما كان محكمة لها قافي كل حكومان يدم بجسد لورد جسد الله حكومة يهدر كل حرام تأيو في الفرعون إذا كإيمان كرتا يسي وربعين تقولوا وإذا كان قويس كجبرد هدي دعاء وحكة سو كسو عصبنا كيس كأي ده هدي وربعين تلاس هو ده كان دولة ما كأي ده كيس كان وحيس كفير نسي الجوري لكن هدي ما تغنى إنتي لا لقون جبار وحي ما تغنى لفهم وايد ايه تصالح ده كيس قاعد بالي وكله واحد مو غضوي وذكر اي اركيان ما كان حكومه اللي كينيو وحي لقى دحاي لما وربعين ولا سعتها ولا اوغي هي ساس دراد ما كان هذا الهين سامة قناه فرب بدنيسو لكن كيس كدي وربعين ان لو سو بندغين مركو ورنا وربعين اكو بلاباتي كدبنا لقى امسو او ريركي كودا كدالتي هدي كا امسان كيس كاس وحا دعي كرتا انو عداله دان انو قدمادو ايه waxaad kan waajisay in gabadhu cadaalad heshay oo muxuu ahaay ay gabadhi joogto ninka uu xiran yahay oo ninka loo xiray xirnaashahaas cadaalad lama dhigi karo ilaa ay dawladdu muxuu ahaay ay go'aan ka soo saarto ama maxkamaddu ay go'aan ka soo saarto xukunka ninkaasi lagu fulin lahaa marka waxaan rajaynaynaa kolba insha Allah ta'ala in ilaahay uu sida muxuu ahaay xaq ah ee diinteena ina farayso u heleeshiyo dadka المدام المجتمع نصو ماليات وحكو حيريان الرما قبيل كاسي أو قف كستو حتى وحدي لها يو وسكوها لنا يا قبيل يو دي على بحين دونا يو ولا قادم بيا يو قف دلها تو وحكو دلها مركو حدي لها يبا إن هاد لو تأي سدي على هين أو قف كان يمركو قام كدي لنا نقض إسل وقت كأي يدا قبل كيس لمرين لها أما الساعة عدس وتاجي يا هيبا إن تلابدي يروح أمنا لقى قاد لها وحيران لها دلك يو دم بيدا محوها نوع على يو كلاه إن مركا إن شاء الله إذن كنا وحن رجيني إن هذا المقال داني قوسية أرمهاني آد فافستان شرقريسان نسيو أقارو ضد بضان أقوان توبان أرمهان نوعان وكلا أها إسكسو نغلقون أيو وحا أركيسا ديلكي نسكر نقضي وح إسكا آدي آد أفضود والرقيسا إن قفكي بالآدن كالدلو قبضا سي ولا شينا وقتعسيينينا فملكا إكبحدي يدامان دولدو أو إكتر سنايد يدامان إنتي محوا هاي أصحاب تيدا إيو إهل كيدا إيو معل إنك بع تعسي جود بينات هلا جوارير أو سوماليات أو عرضنا أحد صوب حدا يروح بدن أو مستقبل لهيد أو عبارتي أو دل كذا يضد كذا دين تذا بقى فعل هيد يعني جب حدا مركو التعسي جود أو إنك لما وضعت هلا تعسي هذا إذا أنا إن شاء الله هو حرجيننا مت تعسي وكلا إني صن وصل نقلن داود يال هدي نقول سبت نقول صبيرة مقال كي نور الجريا سيعاد نور سعتان الله إنشان إنفورميشن هذا حقة كوني أنا دي سو جود بنتونه ما تريدي